هذا مركز قيبت على بعض وحارك هنا هذا الطلب أيها سميني طلب أن سميني كاستمر أيها واحد طلبني والعك كنت نيكو دولار هم بقى أوردر أيها سميني سهل كا وكذا مقدار بيمنتي العك تواب بهني ديسباتشي ألابتي وان لو صور راي دليفري هذا مريسا إن حرنتي عن طلبني لوجي مركز مهم ده دع أنكو شرح يا مكفنسينا وحيتها كونفيم دليفري هل كان عديت كل فتيد وحواي ألابتي واهلا haddii aad qofka dooda ka badii oo aad weydiisani halkaan ay ku dhufan kartaa extended delivery time waxa ku dhin kartaa waqtiga xaqiijinta sababtoo ah wali alaabta digsu gaarin oo sawirka xaqiijinta aad wali helin alaabti aan dalbanay oo nooceed waa kana total items ki aan dalbanay waa $47 ayay ku fadhiisaa shipping fee gana waa $4 iyo sentiyal marka guud ahaan waxay isku noqotay $20 iyo bar adigu marka muhiimada aan ka dhig fansiina waxay tahay in confirm delivery aan hor ku dhufanin qaybtan jaalaha ah oo aad sugto marka qarkiyadii qofka alaabti uu delivery uu geeyo oo warqadii uu cadeyn ku soo diro screenshot saaqtaadanayo isaga lacagta fasaxanahay si isan saas kugu dhicin marka waa inaad extended delivery confirmation time inaad doorataa illa ay alaabtaada uu qofka ajantiga kaaga soo jawaabayo oo ku dhahayo alaabti waa helay badanaa marka alaabta qaar waxay ku dhumi kartaa shirkadda oo qalab ku keenayso haddii shirkadda alaab ku keenayso gacanteeda ku dhunto iyada karabta iyada weydiisanay oo markii qaarkii waxa laga yaabaa inuu markabka la soo qaado uga doono ugu waxay saad ku darsataa mar walba e-commerce qasaarisna uu wataa faa'iisna uu wataa qasaarisu waxa kamid ah alaabta la weyn kara alaabta dhumi karto muddo badan ka qaadan karta laakiin taas ma badna laakiin waa inaad ku tashataa mar walba inay dhibaatadaas dhici karto marka kuna gudoomi karo alaabta inay dhumi karto riski kale uu dhici karo alaabaha marka la ogoleyn in la soo qaado waxaa kamid a alaabaha dharka ciidanka hubka oo kale sidoo kale waxaa kamid a waxyaabaha boodada oo qaraxyada lagu soo biyo kuwa beeraha droniska waxyaabahaas mamnuuca shirkadaha magu soo qaadayaan way ku weydiina alaabta maxay tahay ku leeyihiin marka kuwaasoo kale iska ilaali marka hore weydii shirkadda in alaabta ay kuusoo qaadi karto alaabta noocaas aa u sheegis alaabta noocaa soo wataa mii soo qaadi kartaa leedahay marka waxaan rajaynayaa in muuqaalkan wax badan aad ka faa'iiday oo aad insha allah ganacsigaada toos u bilaabi doontid haddii aad u baahan tahay in alaabo lagaga dalbo shiinaha oo noocaga ku dalbanaysaa qiimo kasto waa kugu dalbi karnaa lala soo xiriir emailka hoos ku qoran.